iyadoo maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay khilaafka hadheeyay xarunta dowladda hoose degmada Boorama. Arintaas oo maalmihii u dambeeyey si aada looga hadalhayay gudaha magaalada Boorama ayaa haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama ee xarunta gobolka u dalo arintaasi aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan aragtidooda, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen khilaafkan iyagoona u soo jeediyay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama inay iyagu xalliyaan khilaafkooda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen: deegaanle golaha deegaanka dhexdiisana waxaan sheegaya xildhibaanada golaha deegaanka maayarada weligeed waa la bedeli jiray. Haddii maayar la bedelayo waa inay idinkay naga dhex timaadaa inaad mushinkii iyo kala fadhigii idinka soo qabsataan, laakiin inay idinka farin lagu yeedho oo qabqabtan la yidhaahdo oo telefoon lisa tiro waa la xiday haddaad soo geli weydaan la yidhaahdo idinka shimcaddiina sharafnimo lagu taaban leeyahay. Waxaan idiin soo dooranay maaha, waxaan idiin soo dooranay inaad ummadda u shaqaysaan, laakiin in farin lagu yeedho maaha. Intii xildhibaanka maayarka golaha deegaanka maayarka degmada Boorama dee xildhibaanada koonsalka degmada Boorama soo doortay, waxaad u soo doorteen inuu maayar iyo degmada hore u mariyo ka shaqeeyo. Haddaad ka qaadaysaan xilka idinka idiga goonaato sad xilka uga qaadaseen kala fadhigana idinku soo samaystaa, laakiin iyadoo labayaa shaqsi iyo gudoomiye gobolka yeena farin idigu yeedhino waxay idinku aad ku dhaqaaqaysaan iyadana liitir maamil, laakiin idinku waxaad ku dhaqaaqaysaan idinka idiga goonaato nabadgelyada ku dadaala si nabadgelyadu xaasis kaga noqoto. Waxaan laga shaqaynayaa beri wuu iska dhammaan doonaa, nin walba jagada kursiga, nin walba waa furan tahay dhulkana. Dee marka sharciga la eego dee maayarka ka mas-uula haddii danguud la bixinayo haddii kalaba marka waxaan leeyahay gudoomiyaha boolisaabka wax gobolka aduun waxaan leeyahay maayarka ha loo daayay shaqadiisa danta guud isaga amarkiisu shaqadiisa tahay. Haddii xitaa wax la bixinayo sharciga yaan lagu tuman degmada Boorama maayar meerane. Horta wixii dhacay waa dhacay, maan leeyahay maayarka khilaafna waa yimid. Marka tala ahaanteeda aniga waxa roon inuu maxaan ku raadaa maamulka iska wareejiyo sacasilo waa siday sharafta ku jirto wax yarbaa hadhay. Waxaan leeyahay un u raacinayaa un maayarka leeyahay kolleydee wixii dhacayba waa dhaceene inaad ducada un ku darto aad lan shaqayso, taasaan isaga ugu dardaarmayaa un leeyahay kolleydee waqti waa kaa gaadhay waxna ma hadhine in islaantii xabada u dambeysay laxoodii ka gubatay noqonay iska maxaan ku raadaa iska wareejiyo si sharaf la iskaga wareejiyo oran lahaa loona dooro intaare mudaxileedka ayra ka hadhay nin kolley kugu wanaagsan isleeyahay nin wanaagsan oo dee hanan kara ay u doortaan iyagu ay khaladaadka hore ee soo dhacay ay ku saxanayn in dib isku qaqabsan iyagu iyo kalba mid maxaan ku raadaa dantu ninka aminka lagu haysto un dabagala aanan noqon. Waxay qaban karayeen way soo qabteen, laakiin umaysan qaban sidii la rabay ay bulshada u hoggaamiyaan. Bulshadu waxay u baahneyd maadaama ay degmadu tahay degmo weyn oo caasimad ku-xigeenkii gobol maxaan ku raadaa Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland tahay inay horumar weyn ay ku tallaabsanaysay ku higsanaysay oo ah inay caasimadaba la tartanto halkaa way dibdhac ballaadhanay inka ka soo waajahay. Waa qodobka labaad. Waxaan ka hadlayaa bulshada soo dooratay maxaan ku raadaa xildhibaanadan oo ka kooban dhammaan mimbariska xaggee ka yimaadeen in horta waqtigoodu waa dhammaado, waa gabaabsi 2019-ka waxaa la qaban doonaa doorasho cusub. Marka waxaan leeyahay bulshooy inaad iska soo xushaan dad wanaagsan oo aqoon leh oo karti leh oo bulshada maxaan ku raadaa magaalada gaadhsiin kara horumar ballaaran. Sami karno inayna noqon dadkii waraabaha ku aaminay xoolaha ee waraabihii aamin loo bixiyey ee hasha lagu aaminay ee markuu isayn kari waayey hasha faruuryaha iyo candhada ka cunay. Haddii aan ka hadalno khilaafka waayaha dambe kasoo cusboonaaday ee golaha deegaanka, horta waxa weeyaan waa khilaaf uu iman jiray awalba oo dee waxa xildhibaanada iyo golihii waxaan jira maayarka iyo goluhu isku dhici jireen khilaaf nagu cusub maahayn. Laakiin waxa aan la yaabanahay oo in la imikaan isweydiiya waxa ay tahay odhadka soo maray waxa weeyaan min ceergaabo ilaa Boorama ee Boorama uun sababeeyey in musuqmaasuq iyo hantila luusade lagu soo eedayo maayarada gibli waa agteena waxaa loo jirtaa waxoogaa in la imika 8 km ama 8 km wax ka yar. Maayarkayga waad ogtihiin halka xaalkiisu marayo hantida sida u luusaday cid ka hadlaysa iyo cid ku daba jirta iyo cid ku daba weydiinaysa ma jirto. Meesha ciddii waxa weeyaan soo gashaaba dee golo isagiiba haysto cid isku celinaya anigu ma garan karo. Golaha deegaanku dee golo sidiisii kalaba wuxuu ahaa markii hore kooxa kooxa u kalahaa
oo kala jajabsana iminkana markii soo gashay in hanti la luusaday la sheegayo ama khilaaf weyn ka dhax qarxay ee waka cirka isku shareereey oo sumcada gobolka in la ilaaliyaan jecleen inta wax weeyaan isku qabsanaya xool luusaday waxba waxay markii hore ma dhamaantid ma fiicnin koobilaata kala soo keenay ma dhamaantid ma fiicnin oo wax weeyaan dad gobolka sumcadiisa iyo laf dhabartiisa dhowra ayaan rabnaynaan inaan noqotaan laakiin ma rabin dad musuqmaan suuqii hantidii aan luusaday wixii naga maqan wixii dhexdiina galay isku cadeeyo oo isku sheegsheego isku qabsada waa Jamaal Umar Tubeec Telefishiga Badda Cas 24 TV magaalada Boorama.